aamu matrthu walaalada muslimiinta ahw meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii ma og tahay barnaamijkeenna ma og tahayna waxaanu ku soo qaadanaynaa maxaad ka taqaanaa magacyada rasuulkii ilaahay ee muxamed sal llah lyh wsalam rasuulki ilaahiyo moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifooyin wanaagsan oo uu allah subxaanahu wa tacaala ugu deeqay sifooyinkaas oo ah kuwo alleh subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray iyo kuwo dhaqankiisa ahaaba magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waxay tilmaamayaan sifooyinka wanaagsan ee nebigu calayhi salaau wasalaam uu ku ammaanan yahay waxaana magiciisan lagu sheegay kitaabkan weynee qur-aanka kariimka iyo kutubadii ka horreysay kitaabka qur-aanka ah wuxuuna allaah leeyahay muxamadun rasulullh muxammed waa rasuulkii allah waa farriinsidihii farriinta ka siday allah dhanka kale magaca moxamed waxaa lagu sheegay kutubta yahuudda iyo kiristaankaba walow ay yahuudda iyo kiristaankuba ay bedeleen kutubtooda oo ayna qariyeen magacii moxamed haddana waxaa ilaa maanta ku jira magicii moxamed sida lagu sheegay kitaabka baybalka gaar ahaana kitaabka loo yaqaano gabayadii sulaymaan cutubka shanaad faqradda lix iyo tobnaad waa marka uu ku qoran yahay luuqadda yahuuddu ay ku hadasha cibraaniyiinta loo yaqaano oo ah luuqadda asalka u ah axdiga qadiimiga ah wuxuuna leeyahay sida tan higkumamtakim bikulli muxammadin zahdooda wasahra y bayna jeruusalem afkiisa aad buu macan yahay oo isaga dhammaantiis waa mid aada loo jecel yahay gabdhaha reer jeruusalemow kaasu waa gacaliyahayga waana saaxiibkay faqraddaasina waxay kusoo aroortay kitaabka loo yaqaano song of solomon gabayadii sulaymaan chapter five cutubka shanaad vers faqradda lixiyo tonaad keliya eraygii moxamed ayay turjumeen si aan loo arkin in magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku oolin kutubtooda waxayna u turjumeen magacii moxamed ahaa ruux la jecel yahay afka ingiriisigana waxay ka dhigeen all tgedalval haddaba <laughs> waa maxay macnaha magaca moxammed macnaha magaca moxammed waxa weeye waa ruux aad loo mahadiyo oo aadna loo jecel yahay magaca labaad ee la dhaho nebiga calayhi salaau wasalaam waxa weeye axmed wuxuuna magacani ku soo arooray qur'aanka kariimka ah sidoo kalena nebi ciise calayhi salaam ayaa ugu bushaareeyey asxaabtiisii inuu imanaayo nebi la dhaho axmed oo isaga ka dambeeya wuxuna allah leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya nebi ciise calayhisalaam ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد كنا بشارين يا رسول من أي قدا شيء ومجعي سنية هي أحمد وما حين معناها مجع أحمد معناها مجع أحمد وحوي والروح وما هد بدا وما هد علي إلهي سبحانه وتعالى مجع هذا اللوغية نَبِي قنا وحوي متوكل ما جعني نوح كتابك وري كتاب كبخاري كسوري صحابي عبد الله بن عمرو إلى هنرا لها كادي سجيا به صحابي قاسي وحن كأخري التوراة سفر النبي عليه سلامة والسلام محمد والرسول كإلهي وحتى يضون كيجي رسول كيجي وحن كقوم ما متوكل من التهيد مد يمد أذكتنا من التهيد مد كقيل xumaantana kuma abaalmarisid xumaan hasaa wa ahaatee waad u cafidaa wa oo una dembidhaaf warsataa allana dili maayo ilamaa uu ka toosinayo diinta ayagoo dhahaya laa ilaaha ila allah ilaa xaqugu caabudaa ma jiro allaah mooyaane wuxuuna furayaa indha daboolan dhego awdan iyo qalbiyo dahaadhan w maxay macnaa magaca mut معناها مقع متوكل والروح تلصار تا إلى نبي جناي سجا الروح وقول تلصار بدن إلهي سبحانه وتعالى سدا ودي ذا يوال لنا أبحي مجع كان متوكل مقع فراد اللغوية للنبي نبي عليه سلامة وسلام وحوي الماحي ومعنيه سويا هي كألا كتر ترسين يجعل نمدا مجا الشناد رسول كنا وحوي عليه سلامة وسلام alxaashir oo macnihiisuna uu yahay ka lagu soo saari doono dadka hortiisa maalinta qiyaamee magaca lixaadna waxa weeye alcaaqib oo macnihiisu yahay nebiga aan nebi kale ka dambaynin ee lagu khatimay nebiyada iyo rusushaba waxaanu soo saaray imaamualbukhaari xadiiskii jubayr ibnu mudcim in uu dhahay jubayr ibnu mudcim wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo magacaabay magacyo dhowr ah oo isagu uu leeyahay wuxuuna dhahay anigu waxaan ahay moxammed iyo axmed anigu waxaan ahay sidoo kale almaaxi ka alla ku tirtiraya galnimada alxaashir ka lagu soo xaadirin doono lugihiisa dadka iyo alcaaqib oo ah ka aanu nebi kale ka dambaynin magaca todobaad ee nebiga loogu yeedhana waxa weeye sal llahu calyh wsalam nabiyu tawba macnaheeduna ay tahay nebigii towbadkeenka badannaa sidoo kalena isaga sababtiisa lagu furay in laga towbad aqbalo dadka deggan dhulka lagana yeelay weliba towbaddaas mid aad u fudud oo ummadiisa u fudud keliya waa inuu ruuxu ka tagaa xumaanta kana shalleeya wixii xumaan uu falaayay halka ummadihii ka horraysay ummadda nebi moxamed calayhi isalaatu wasalaam towbadkeenkoodu uu ahaa mid aad u adag ayagoo markaa towbaddoodu ay ahayd in ay is dilaan sida qoomkii reer bani israa'iil ee ayagu caabuday dibiga magaca sideedaad ee nebiga loogu yeedha waxa weeye waa nabiyulmalxama oo macnaheedu ay tahay nebigii ugu jihaadka badnaa mana jiro nebi ka jihaad badana rasuulka sal lah lham magaca sagaalaad ee loogu yeedha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nebiyuraxma oo macnaheedu tahay nebigii naxariista badnaa ee allana uu ka yeelay naxariista iyo raxmadda caalamiinta aaka laa raxmatn liaain waxaan kuu soo dirnay inaad raxmad iyo naxariisu tahay caalamiinta caalamiintuna waa wax kasta marka laga reebo ilaahay magaca tobnaad ee loogu yeedho rasuulkuna waxa weeye alfaatix oo macnihiisu uu yahay kii hanuunka jidkiisa lagu furay isaguna furay dhago awdan indho daboolan iyo qulubdahaadhan magaca koobiyotobnaad waxa weeye ee loogu yeedho rasuulka calayhi salaau wasalaam al amiin oo ah kii alla ku aaminay waxyigiisa iyo hadalkiisaba waana magicii loogu yeedhi jiray rasuulka calayhi salaau wasalaam isagoo dhallinyaro ah waa intaanu nebigaba noqonin ka hor magaca labiyotobnaad ee rasuulka loogu yeedhana waxa weeye addaxuuk oo macnaheedu yahay nebigii faraxsanaa ma qoslaayey sidoo kalena wejigiisa u furayey muuminiinta ee aanu cadhaysnayn cuqdadio xaasidnimona aanu haynin magaca saddex iyo tobnaadna waxa weeye rasuulka loogu yeedho albashiir oo ah ka ugu bashaarinaya muslimiinta abaalka weyn ee ilaahay u diyaariye muminiinta magaca afar iyi tobnaad ee loogu yeedho rasuulkuna waxa weeye alnadiir oo ah u digaya cidda caasida isaga ugana digaaya inay mudanayaan ciqaab ka imanaya xagga allah magaca shan io tobnaad ee loogu yidho rasuulkuna waxaa weeye waa siraaj oo macnaheedu yahay siraad waana sifada cadceedda ama qorraxdu ay leedahay sida qorraxdu siraadka u tahay oo kale ayuuna nebigu sal allahu calayhi wasalam u yahay siraad iyo ilays مجع اللحية طبناد نوحوية اللو قيد الرسول عليه الصلاة والسلام ونور أمام النير أو أه نور كي يفتين كا وانا صفادة ديحة أو أه نور يمد يفتين يا الله يا أبحي عكنا نبي عليه الصلاة والسلام نو يهنور يفتين سيدة ديحة أو كلام يا أيها النبي إنا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا وَلَا تُطِيعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَادْعَ آدَاهُمْ nebigii ilaahayow adigu waxaan kuu soo dirnay inaad tahay marag iyo markhaati iyo inaad tahay ku u bushaariyniyo muuminiinta una digaa iyo gaalada يينا تهي هي ويبو هي حق الله الى هيدا كيس يينا تهي سراد يا يينا تهي نور يا افتين نبي الله وبشار المؤمنين تا الى إله يكتس سكل يهن فضل ادوين نبي الله هياو هادي عن قالدا إيه يا منافقين تا اسكندا فليبتودا الى هينا تلا سارو إلهي بانا كفلا عدة تلسارته سيدو كلا وحا جرتا مقع يف لي عليه الصلاة والسلام هسا تينها سنكو سوكو بينا رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم ولا ليال كل مدون برنامج كنن كن حيقنا وحا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bye.